waxaanu wanaagsan daawade meel walba aad joogtid ku soo dhawaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maracadda show qodobadan xilligan barnaamijka kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah markabka laga leeyahay dalka turkiga ee la afduubtay iyo dadaalada diblomaasiyadeed ay sameeyeen saraakiisha dowladda turkiga weerarka gantaalada ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada baqdaad ee caasimada dalka ciraaq iyo khasaaraha ka dhashay hogaamiyaha kuuriyada waqooyi oo isku diyaarinaya ka caraysiinta madaxweynaha cusub ee dalka maraykanka iyo sida turkiga uu ku noqday dal isku tashaday oo soo saara agabkiisa ciidamada qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maracadda show mar kale ku soo dhowo barnaamijka gelinkii dambe maalintii shalay oo sabti ahayd mas-uuliyiinta dowladda ciraaq ayaa waxay shaaciyeen in saddex gantaal ay ku dhaceen agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada baqdaad kaas oo ku yaalla saldhig militari oo ay ku sugan yihiin askar u dhalatay dalka maraykanka gantaaladaasi ayaa wax khasaara la sheegay inaysan geysan sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in goobo ay ciidamada ay ku sugnaayeen burbur ay u geysteen gantaalada saraakiisha ciidanka militariga ayaa shaaca ka qaaday inay howlgal ay bilaabeen markii gantaaladaasi lagu soo weeraray xarumaha ku yaalla agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada baqdaad ee caasimada dalkaasi kadib markii kooxda daacish la sheegay inay ka dambeysay weerarka qoraal ka soo baxay warbaahinta ayaa waxaa lagu sheegay in saddex gantaal lagu soo riday garoonka diyaaradaha ee magaalada baqdaad gelinkii dambe ee maalintii shalay iyadoo laba gantaal ay ku dhaceen bannaanka garoonka halka midka saddexaadna uu ka dhacay guri muwaadin ciraaqi uu leeyahay oo ku yaalla xaafadda aljihaad dule ama dhanka galbeed ee caasimada kaas oo la sheegay inuu geystay waxyeelo dhanka dadka rayidka ah ka soo gaartay ilaa ay haatanna cidna ma aysan sheegan mas-uuliyadda weerarkaasi balse garoonka diyaaradaha oo ku dhex yaalla saldhigga militari ee victoria kaasoo maraykanka ay leeyihiin ayaa waxa uu la kulmay muddooyinkii ugu dambeeyeyba weeraro gantaalaa kuwaas oo ay fulinayeen kooxda hubaysan ee ka dagaalama gudaha dalkaasi sidoo kale guutooyinka ururka xisbullah ee ciraaq ku sugan ayaa horey ugu hanjabay inay bartilmaameysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka ameerikaanka haddii aysan dib ugu laaban dalkooda ciraaqna aysan isaga bixin islamarkaana aysan u hoggaansamin go-aankii baarlamaanka dalkaasi ee ahaa in lasoo afjaro joogitaanka ciidanka shisheeye ee ku sugan gudaha dalka ciraaq iiraan iyo maraykanka ayaa xiisadda ka dhex aloosan cirka isku shareertay tan iyo markii maraykanka duqeyn ay ku dileen sargaalkii iiraan u qaabilsanaa arrimaha ciraaq iyo siiriya ee qaasim suleymaani iyadoona iiraan ay ku goodisay inay aargudan doonto waxaana loo malaynayaa duqeymaha isdabajoog ee ka dhacaya gudaha dalka ciraaq inay qayb ka yihiin aargudashada dowladda iiraan dhanka kale maraykanka ayaa hanjabaadda iiraan kaga jawaabay hanjabaad kale isagoo sheegay in haddii ay bartilmaameysadaan ciidankooda ku sugan gudaha dalka ciraaq ay ka shallaayin doonaan balse iiraan dhowr jeer iyadoo adeegsanaysa taageerayaasheeda ku sugan dalkaasi ciraaq gantaalle ayay ku riday dhanka safaaradda maraykanka ee magaalada baqdaad iyo garoonka magaaladaasi kaas oo ay ku sugan yihiin askar u dhalatay dalka maraykanka macluumaadkaasi ciraaq aan halkaa kaga gudubno maracadda show ayaad weli daawanaysaa markaana aan eegno dalka turkiga dowladda turkiga ayaa waxay sheegtay inay samaysay dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayo in lagu soo badbaadiyo shaqaale la sheegay inay saarnaayeen markab koox burcad ahayd ee afduubatay kaasoo laga leeyahay gudaha dalka turkiga markabkan oo la sheegay inuu ahaa kuwa xamuulka qaada ayaa la sheegay in lagu afduubtay meel ku dhow xeebaha dalka nigeria sida mas-uuliyiinta diblomaasiyiinta ay sheegeen madaxweynaha dowladda turkiga rajab tayyib erdogan ayaa qadka telefoonka kula xiriiray furkan yaren oo ah kabtanka afraad ee markabkaasi la afduubtay waxaana la sheegay in xiriirkiisa uu helay kadib markii madaxtooyada ee xiriir ay la samaysay muwaadinkan madaxweyne erdogan ayaa la sheegay inuu macluumaad kooban uu ka helay markabkan kaasoo ku aadan in markabka oo uu socday dhanka iyo dalka gabon waxaana la sheegay in saddex xubnood oo shaqaalaha ay saarnaayeen ilaha xog ogaalka ah ee la xidhiira xafiiska madaxtooyada ayaa waxay intaasi ku darayaan in mas-uuliyiintan ay bixinayaan dadaalkii ugu dambeeyey ee ku aadanaa in lasoo badbaadiyo dadkani shaqaalaha ah iyo markabka dalka turkiga laga leeyahay dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda turkiga mavlut cavusoglu ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu telefoonka uu kula xiriiray oo kula hadlay kabtanka afraad ee markabka islamarkaana uu ka wareystay siday wax u dhaceen kabtanka ayaa waxa uu sheegay in kooxo hubaysan ay rasaasadeeyeen mid ka mid ahaa shaqaalaha markabka ayaana goobta ku geeriyooday tacsi ayaa loo diray ehelada ruuxaasi shaqaalaha markabka ka tirsanaa ee ku geeriyooday iskahorimaadka ka dhaca meelaha ka baxsan xeebaha dalka nigeria waxaana lagu waramayaa in kooxo hubaysan ay ka dambeeyeen afduubka sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda turkiga ayaa telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka azerbaijan jayhun bayramov waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin tacsida loo diray ruuxani la sheegay in uu ahaa midka lagu dilay weerarka markabka oo asal ahaan ka soo jeeday gudaha dalka azerbaijan mas-uuliyiinta dowladda turkiga ayaa sheegay dadaal walba inay ku bixin doonaan sidii markabkaasi xog dheeri ah looga heli lahaa islamarkaana loo soo badbaadin lahaa
waxyaabaha ka soo kordha macluumaadkeena kale ayaan ku ogaanayna balse markaan kuuriyada waqooyi wargeyska The Washington Post ayaa waxa uu soo wariyay in Kuuriyada Waqooyi laga yaabo inay isku diyaarinayso siday u caraysiin lahayd maamulka cusub ee madaxweynaha dalka Mareykanka Joseph Biden iyada oo tijaabada gantaalka balaastigga ah ee laga soo riday markabka nooca quuse u yahay mid lagu daandaansanayo lagana caraysiinayo madaxweynaha cusub ee Mareykanka. Wargeyska waxa uu maqaalo arintaasi uu ka qoray oo ku sheegay in arintaasi aysan la yaabi doonin saraakiisha rugcadayaasha ee siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan Mareykanka kuwaas oo la wareegay howlaha uu xilsaaray Mr. Biden waxaana ugu wacan arintaasi ay leeyihiin in maamulka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo nidaamka aabihiisa isaga ka horreeyayba labadoodaba ay ku caanbaxeen taariikh iyo soo dhoweyn ku aadan madaxweynayaasha cusub ee dalka Mareykanka iyagoona xilliga ay kursiga ay ku fariistaan bilaaba tijaabooyinka madaxyada nukleerka ama gantaalada ridada dheer. Wargeyska Washington Post waxaa intaas uu ku daray inaysan jiri karaynin waddo ama hab looga hortagi karayo in hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi ay ridaan gantaaladani ama inay sameeyaan nooc kale oo dowlatus militari ah toddobaadyada soo socda. Carter Campbell oo jaga sare ka soo qabtay waaxda arrimaha dibadda ee maamulka madaxweyne hore ee dalka Mareykanka Barack Obama kaas oo dhawaan u magacaabay madaxweyne Biden isduwaha Aasiya ee golaha amniga qaranka ayaa dhankiisa wuxuu ka digay bishii la soo dhaafay in loo baahan yahay go'aan hore laga gaaro waxa laga yeelayo xaaladda Kuuriyada Waqooyi iyo in laga fogaado daandaansiga aan la saadaalin karaynin kaasoo mar walba ay ku dhaqaaqayaan hoggaanka mayalka adag ee Kuuriyada Waqooyi. Wargeyska ayaa waxaa intaasi uu ku daray in Kuuriyada Waqooyi ay haysato hub aad u tiro badan oo nuclear ah iyadoona warbixinada militariga dalka Mareykanka ay muujinayaan in xukuumadda Pyongyang laga yaabo inay haysato 20 ilaa 60 bambaanooyin nuclear ah sidoo kalena ay awood u leedahay in ay soo saarto 5 bambo oo nuclear ah sanad kasta. Madaxweynihii xilka ka dagaya dalka Mareykanka Donald Trump ayaa faankiisa iyo showgiisa ku aadan Kuuriyada Waqooyi mar walba warbaahinta kala hadli jiray inkastoo wadahadalkiisii uu la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ay suurtagelisay in la joojiyo tijaabooyin badan oo nuclear ah iyo gantaalada qaaradaha isaga kala gooshay 3 sano ee la soo dhaafay laakiin kuma uusan guuleysan joojinta kobaca kaydka bambooninka nuclearka ah ee Kuuriyada Waqooyi. Haatan su'aasha la isweydiinayo ayaa waxay tahay marba haddii uu meesha uu ka baxay nidaamkii madaxweyne Trump waxa ay fali doonaan nidaamka cusub ee hogaaminaya Joe Biden iyo haddii hoggaanka Kuuriyada Waqooyi sidii caadada u ahaydba ay tijaabada gantaal ama dowlatuska ay ku soo dhaweyn doonaan Mr. Biden. Qaybaha ugu dambeeya ee falanqaynta ayaan isla soo gaarnay welina mar cadasho ayaa daawanaysa bal markaan aan eegno madaxweynaha dowladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo maalintii shalay ka qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigay markabka dagaal ee dowladda Turkiga ee dhanka badda u dirtay ayaa wuxuu ka hadlay awoodda dowladda Turkiga u yeelatay in iyada ay sameysato agabkeeda ciidanka. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uu ka mid yahay 10 dowladood ee qaabayn kara isla markaana dhisi kara sidoo kalena dayactir ku samayn kara maraakiibtooda dagaalka iyo agabka ay u baahan yihiin ciidamadooda dowladda. Waxaa kale oo uu sheegay in 5 sano ee soo socotana ay doonayaan inay ka mid noqdaan 5 dowladood ee awood u leh inay qaabeeyaan markabka ay dhisanayaan in ay dhistaan iyo inay dayactirba ay ku samaystaan. Kadib markii uu ka hadlay munaasabadda lagu soo daafurayo markabkani loogu magacdaray Istanbul F-5 ayaa waxa uu ku sheegay madaxweynaha dowladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan in dowladdiisa ay sii wadi doonto kobcinta maraakiibta dagaalka iyo dhismaha agabka ciidanka ee dowladdiisa. Waxaa kale oo uu sheegay in Turkiga arrintaasi uu ku gaaray adkaysi badan iyo dadaallo badan oo lagu bixiyay sidii dowladda Turkiga u gaari lahayd isku filnaan ku aadan inay soo saarato agabkeeda ciidanka. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale waxaa la filayaa dhowaan inay ku dhawaaqdo mashaariic kala duwan. Maalin walba madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa ka qayb gala mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyay gudaha dalkaasi. Maalmo ka hor ayaa waxaa la soo bandhigay gaadiid dagaal oo ciidamada militariga lagu wareejiyay. Maalintii shalay markab ayay soo saareen, sidoo kalena maalin walba waxay ku dhawaaqeen inay soo saaraan agab cusub. Waa arrimida keenaysa mar walba inaan idin la wadaagno horumarka uu gaarayo dalka Islaamka ee Turkiga oo iminka wadamada Islaamka iyo shacuubtaba ay u aaminsan yihiin inuu yahay hogaamiyaasha Islaamka. Falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa nagaynta. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doonaa nabadgelyo.